gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka bulshada bariga afrika oo booqasho ku jooga dalka oo maanta khudbad ka jeediyey kulanka golaha shacabka xusimaha ra-iisul wasaare ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir gudoomiyey shir heer wasiira ah oo barnaamijka xasilinta ah madaxweynaha jubbaland oo dallacsiiyey ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta qaar ka tirsan oo maalin ka hortagay weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen fariisin ciidanka xooggu ay ku lahaayeen jubbada hoose 18 qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nepal. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo imikana ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aniga Ibrahim Aadan Maxamed Aadan la socosiya. golaha shacabiga oo muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa kulankaasi hadal ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka ee urur goboleedka bulshada bariga afrika faafaynta warkaasina waxa inoo haya ibraahim guudle ishaaq xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay galfadhigan shanaad kulankiisii labaad ee aan caadiga ahayn waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ugu horeyn habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka xildhibaan maxamed cabdullaahi xasan nuux ayaa waxa uu dhaariyey xildhibaan cusub bashiir goobe oo si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gucada oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dawrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taal billahi tawfiq intaasi kadib gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa hadal kooban oo soo jeedin ah waxa uu ku soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka bulshada bariga afrika joseph oo maanta ku casubnaa kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxaan soo dhaweynaynaa maanta anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka bariga afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweynaynaa gudoomiye adiga tiimkaa waxaan leenahay soo dhowow jamhuuriyadda soomaaliya kusoo dhawow golaha shacabka xaruntooda kusoo dhawow golaha fadhigooda kusoo dhawow adigoo tiimkaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqato waa maalin taariikhi ah markii ugu horreysay baa soomaalida qaar dhihi jireen haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka soomaaliyeed soomaaliya oo ka midnaa bulshada bariga afrika gudoomihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankood ku soo booqdo ayadoo soomaaliya hoban ka tahay bulshada bariga afrika gudoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhowow waxaad joogtaa dalkaagii labaad adiga oo wada matalaya dhammaan bulshada bariga afrika baarlamaankoodii baarlamaanka soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matalayso waan ku soo dhaweynayaa sidaad maaragtay la kulantay soomaaliya wixii la soo maray muddo dheer dalkan soomaaliya dhibaato dheeraa soo maray alxamdulilah maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay inkastoo waxyaalo yareer caqabada weli dalku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin laakiin isbeddel badan baa ka jira bulshada soomaaliyeed waa dad firfircoon waxaan runtii aada ugu kalsoonnahay kamadnoqoshada soomaaliya ee ka madnoqotay bulshada bariga afrika in maaragtay ummadda soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto bulshadeynta bariga afrikana naftirkeedana faa'iida weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa
waxaanu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira dhisidda urur goboleedka bulshada bariga Afrika, gaar ahaan baarlamaanka ururkan iyo muhiimadda Soomaaliya u leedahay ku biiristeeda. Si gooni ah waxa uu ku amaanay Soomaaliya buuxinta kaalinta ururkan iyo waxa uu u rajeeyey in ka mid noqoshada rasmiga ah ay si toos ah u dhameystirto muddo dhow. Waxa uu si gaar ah uu ku amaanay dadaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu jiro xulista 9 xubnood ee Soomaaliya ku matali doonta baarlamaanka urur goboleedka bulshada bariga Afrika. Politically, maybe one government which will be in charge of all of these East African community countries and maybe have one leader. Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay in aan imaado magaalada Muqdisho waliba la igu casuumo kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aan idin sheego faahfaahin ku saabsan dhismaha urur goboleedka bulshada bariga Afrika, siyaasad ahaan waxaan rabnaa in dhammaanteen inta ururka ku wada jirta aan noqono hal dowlad oo ay ku midaysan yihiin waddamada bariga Afrika, kuwaasoo leh hal hoggaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan noqono dowlad haysata dhammaan waxyaabaha dowlad looga baahan yahay. Ururkan waa urur ka shaqeynaya horumarinta waddamada bariga Afrika. Riyadeennu waa hal, waxaanahay hal qoys oo leh hal baasboor. Mustaqbalkan waxaan rabnaa inaan ku darsano inaan la haysano hal lacag oo inaga wada dhexaysa, taasoo aan ku midaysannahay. Dhammaanteenaba waxay noo horseedi doontaa guul ay dareemi doonaan shacabka waddamada ururkan ku jira. Waa mahadsantihiin. Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu u mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika hadal jeedintiisa koobnayd iyo muhiimadda uu ka hadlay iyo sidau uu ugu ammaanay Soomaaliya horumarada dhinacyada badan leh ay gaartay. Maanta ajendaheedu wuxuu ahaa labadaas wadood, labadaasoo Soomaaliya u raaliyay oo u hambalyeynaya labaan General Bashiir. Wadanka labaad wuxuu ahaa inaan ka dhageysano qudbidiisa soo jeedintiisa gudoomiyaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika. Aad iyo aad u mahadsantihiin si jacab ahayn uga dhammaatay. Kulanka guud ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka saddexdaasi ajenda ayuu maanta ka koobnaa. Ibrahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saale Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey ashir heer wasiir ah oo barnaamijka xasilinta la xiriira. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Macallin ayaa ka warbixiyay muhiimadda shirkaasi. Warbixintii wasiirka inaan ku kabo runtii waxay ka soo bilaabeen darisayntu waxay ka soo bilaabatay in dadweynahaas oo runtii cadowgu inuu inta kala qaybiyo sida uu xukumo magaalada marka dhufaysay isugu jirto ayaa mashruucan la bilaabay 4 sano ka hor 2020-kii. Runtii communitiga ama bulshadaasu waxay garatay maaragtay inay isku timaado guddiyo isku dhafa samaystaan ilaa 7-20 guddi ka kooban oo degmada marka magaaladaas qadiimiga ah ay leedahay ah oo ay runtii nabaddii salka ay u dhigaan darisaynay sameeyaan iyagoo ku baraarugsan tabaha cadowga ah inuu kala qaybiyo siduu mataqaanaa ugu taliyo ama u brutalize gareeyo. Bay ku baraarugeen, waxay ogaadeen faragelintiisa guracnayd ayay fahmeen, marka nabadaynta ayay qayb weyn ka qaadatay oo ah barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wax hoosta ka soo bilowda grassroots ka yimid ayay ahayd. Marka mashruucaas waxaa taageersanaa TIS TRI nima la yiraahdo oo USAID koostaga oo wasaaradda arrimaha guduhuna
إلى شقينيس أمني قصاص وقليته وحي سميستين قدية ذا وحكم إذا قدية أمني وأمانك أصبع مركا شبه الله دهوس مدام عفر سماي سقطوه أيده ويكون رئيسا وحنا ده اللي رادو أنا رادا مثلا نيو ليبريتر إيرياس كه وقال مدوك يهر شبه لك السقطة قلو كان أصبع الحرين عيو فكر كوحو أها مركا كومبوننتس كم معنى نبضين تي مركل لقيه مهدو أمني جي سوقتان جيس لقيه مهدو وحكا مغنى عدالة دي حكا مغنى مدحوينها دولود قبلات كا جوبلان أي دل عسيي قار كميدا أسكرتا إذا مدى حوق دلكا إيو كوة دراويشتا جوبلان ودوان دقال خواريتو يكسو قادين ديغان كا بولحا جي كجبيه مدحوينها جوبلان مدنى أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي dhirigelin ayaa maanta waxa ugu tagay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta Jubaland gaar ahaan guutada Birjeex ee fadhigoodu yahay deegaanka Buule Haaji halkaas oo maalintii Isniinta ahayd 22kii Luulyo 2024kii ay ka fuliyeen howlgal taariikhda galay oo lagu dilay in ka badan 135 qawaarida Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay ciidamada geesiyaasha ah guusha ay ka gaareen dagaalkaasi isagoo xusay in guushaasi ay tahay mid ay markaasi ku faanayaan dhammaan ummada Soomaaliyeed loona baahan yahay in markaasi la joogteeyo oo halkeed laga sii wado waxa uu madaxweynuhu intaas ku daray in cadawgu uu tabar yaraaday loona baahan yahay in la iska celiyo iyadoo wax badan laga bartay dhagarta qawaarijta hadana hadda kadibna Soomaali oo dhan ay aragtay in laga adkaan karo qawaarijtu madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa bilad geesinimo waxa uu gudoonsiyay gaashaan la sare Cabdikaafi Dayib Ahmed taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada daraawishta Jubaland sidoo kale gaashaan la sare Bashiir Guhaad Xasan abaan duulaha guutada Birjeex iyo gaashaan la dhexe Ahmed Cabdi Shafeec sidoo kale madaxweynaha ayaa min hal darajo dalacsiyay dhammaan ciidamada guutada Birjeex ee ciidamada daraawishta Jubaland ee markaasii dhagta dhiga u daray qawaarijta ee markaasii weerar ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubaland dhawaan danka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga fuliyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha dhexe Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan jawhar ka soo diray waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha dhexe maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xariga looga jirayay mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka hirgelisay degmadaasi waxaana xariga ka jiray madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe oo maalmahan ba hoola shaqo ku joogay degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe oo la hadlayay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xariga looga jirayay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelada dhexe ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan ay ku timid dadaal ay sameysay dowlad goboleedka Hirshabeelle maadaama degmada Aadan Yabaal lagu xoreeyay maleeshada qabaaritaal shabaab Aadan Yabaal safaradii horeon imaajirnay dib u xoreeyn ayaan u imaajirnay wad ogeydo tuuta noogu jirtaan imaajirnay waxa Ilaahay maadiisa maanta inaan xirig jar iyo dhagax dhig iyo xaflado mashaariic horumarineed ee degmadan ka fushay inaan maanta u joogno iyo ummadii oo isu soo bax wanaagsan sameeyayso iyo xaflado waa Ilaahay mahadiis cid kaste duulankaas cadawga looga dul qaaday ummadan gacan ka geysatana waxaan leeyahay mahadsantiin degmada Aadan Yabaal waxay ku jirtaa degmooyinka dalka ugu qadiimisan dadkeeduna ay ilbaxay yihiin laakiin horumarkii ay mudnaaday inayna helin ayaa ka muuqdo maalmihii aan imaanaynay 20 sabcada waa la helay maalmihii aan imaanaynay 10 goysu ma joogin 10 goysu joogtana dadku qalbiyan ayaa dib u dhacay markaad ka hortimaado waa rugmaayeen cabsi ay qabaan iyo culayskii lagu hayay 16 sano keenayo
مانتنا فرحدا نوغو موغاتو هداي داتكا تاي قلبي غودي اي مورال كودا اي موغال كودا اي هداي تاي اسماء دقمدا وحبادنا اسبدلي وحان هبا ان علاسا راي لغا قادي امد دكو نول اي شبه لقود هان قارهان امد دكو نول دقمدا آدي يمان أنا أقول إن أي حد ما قديم يوم ما بدرنا يكون ولا تبغى قوي سمع جوجي قبل عبسي قليه إلا هندري يقف كعرقتي حالا دم يسك جرت هذي عرقتي كل ولا ويسك كعرقتي أي حد أمضه وهاي هذي ذلك الصومالية ما لها أقوى ومعركتها حرمها أقوى وين عدو كل هاي أي كمل هذي أمضه لو عبسي قليه دكان كست يا دكما كستو كتر سقبل كنا ماشي اللوغي يردد كيلو دباتيو يقفل حري يقفل هندد اللوغي دقيل ليراه هذه بلاد إمان إيسا هل كان أي إهل حرمت أقوين اللعية تمكي سنة عدو ومضو وكو دباتينا أي هذي هل هذه اللعية تمكي سنة إذا لجل أن منك عدو هاي هل مشروع أي كفوليين أي سوكين يرين وحانا إذين قبلناي مشاريع دانا إذين في الشيء أي ديرين مال أركي ما أنت إندين وعدكو أركيسين مشاريع دوري الطبنة إن هالمارين حريق لغا جرايو وحي كنتو سيسا عدو نمالا يومدانو قبعن وحي كسو كردين آي نمجرتان نقوب مالي نوحي كقادا يين سكواد وحل إيرادو داد كانوا واكا قادا يين دنيا دانا واكا قادا يين دالك صوبحان واكا قادا يين قبيل قبيل لتاقولين وحل إيرادو ويومدو كرد باتاين ويوساراي مدودا يتاقين العقل ينكو قرن للي هاي تاقولين محكمة عدم ذا قلب كسدة أي دقي ستي كيس كدقر قبه كترسن خواريتا أحمد سلاد شيقو أي وركن ينوفا فاينا يا مالي مالك مدة أي هو يدي ندل يصدرين يا هو يدي ندل بيصدرين أي هو يدا عبد القادر حسن علي محمد وحو كترسن أرجع حسد أرحن كدرن إن مداه بلس مركي دنبه أيو كعود سدي إن لو مقعابو حل سيسيفي عنو وغوح السوق شعبك سوماليات بلس وحا لغوح جيي إنو سوق رجي مركه هوري هو يدي إنت آلان حلك اللو مقعابين وحا وقارجي غوارج كي لوغو سودري إنو مرقاتيك كنقضو دلكي عبدو قادر هو يدي وحي يدين هو يدا سود دبال يوغو يدي ديار وعير واسو بحي إنكي أننا ليوغو سودري سوفتي كودران محيط بكرة وحو إيري مالن با وحائري إنا حل إيدي بتبار وحائر يا أميركي إنا أتغي أه. أو حائري حل إنا إيدي بتبار وحائر حل مارتا وإيري ديار وإيري هل أرهن با كودران وإيري مغ أرهن كاسنا فلسا لغارة وإيري ديار وإيري أرهن كي إدرا إيري أرهن كي وحو إيري هو إيدا أمين محمد حمد وحو إيري إنا مضحك صجر تعالر وإيري أسوديش تيار وعير براد واسو بحاين نمو يغسو دري بستولو دو يسو ديو بستولو دو يسو ديوي بستولو دي اصو قاتي نمو موتو اصو ودي موتو دو يغسو دري موتو دي اصو رعن انا غميات لحسي مرينا شاكحو هاي افكري خويد ادو كلشي ما دل كرتبانين دي اصو لعد نمو اصو حان اري نكيا بستولو دو ديو كالك بستولو دي سيلور دين ما اقان انا قريها اعكا يوحسا قانا وحا ايرو بستولو دي سيلور دي اتوس عير براد waxa ay hal baalato ii geeyay wa riday bustool dheer ah riday warniyo bas geeyay murid meesay tan bas geeyay baskii uu geeyay baskii aan mugi shaqxay dhaxdil maray aan ku qabtay madax halkan ba ka bilaaway min ka sa ku jaray mootoya guduuti aan dhaawac madaxan ii jilbka waxa ay gaareen mootoya dhacday ee waso baxay warniyo ha idin loo yirgalka nifti ii siday baxsa leey u yir mooto ii u qaad u yirar mooto aan ku qaaday anoo hooyadii ka soo dirna mooto ku qaaday يقال البرادنا وأتجي مت كلام مس سجود كمري. كعشان لمؤمن من حسين عبد الله كحجان كحر إلى ليها جودة محكمة إعدام ذا قلب كسيدا أي كعد سدي محكمة إن عبد القادر لجهر لي حيوب بالشدة. سدا تقدر إيه ميسد عبد القادر وقف عادي لوجد دقي لقب صدي السجوير لبري إن وقف دلا قفلة توقتها بل وجود فتا ضد ميل جوجا لحسوقة. ay la tahay wax caadi ah sidaan cuntada u cunno biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dila waxaan maxkamadda si xushmad la ugu codsana eedaysan Cabdul Qadir
maxkamaddu inay ku xukunto ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay eedeena ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan maxkamaduna waa maasanta qareenka eedeysanaha oo markaan oo kale diris laha naxariista ayaa ka codsaday maxkamadda in loo qafiifiyo dembiga dhaqan celinna lagu tuuro cabduqaadir waxaa maxkamadda sare tala ka codsanaya iyadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo caruurnimadkiisa in ay maxkamaddu ay xiraarinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiyo ay geyso gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute ayaa ugu dambeyntii soo xiray axmed salaad warbaahinta qaranka mulka gobolka shabeellaha hoose ayaa muwaadin soomaaliyeed oo dhul si sharci darro ah loogu haystay oo ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ku wareejiyey faahfaahinta warkaasina ayaan aadan ciise ayaa ka warramaysa mas-uuliyiintan ayaa u tagay goobta fulinta amar hore ugu soo baxay maxkamadda ee dhulkaani ugu kala xukuntay dhinacyadii ee ka dhexaysa dacwadiisa gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose saraakiil ka tirsan booliiska koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaana si rasmi ah maxkamadda gobolka shabeellada hoose ugu wareejisay tukumiitigii dhulkaasi dadkii loo xukumay ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda gobolka shabeellada hoose maxamuud maxamed axmed ayaa ka akhriyay madasha xukunka maxkamadda ee gaartay isagoona sheegay in fulinta xukunka la joogo ay maxkamaddu ku wareejisay dhulkan dadkii loo xukumay waxaan rabaa in aan meesha ka sheego maanta inaan u imaanay in aan fulintii ay soo saartay maxkamadda gobolka shabeellaha hoose la fuliyey loo fuliyey dadka la yiraahdo dhaxaltooyada shamahaad maxamed siyaad dhaxaltooyada shamahaad maxamed siyaad oo ka koob ah xasan cali dirir aadan cali ashkar axmed ismaaciil cabdulle wakiiluna cabdifitaax waxaana loo fuliyey fuliyaasha magacyadooda sare ku xusan islamarkaana lagu fuliyey dadka kale ah cabdulaahi iidow cali kow nuur axmed iimaan labo xasan mahdi cali maxamed xuseen geedi iyo muxudiin cali maxamed fulintan iyo xukunkan wuxuu soo maray saddexda heer ee maxkamadaha kala duwan maxkamadda gobolka maxkamadda racfaanka maxkamadda sare oo markii ugu dambeysay xukun ka soo saartay xukunkaasina maanta fulintiisa aan inta u taagannahay qaar ka mid ah wakiilada iyo ehelka qoyskii loo xukumay dhulkan ayaa soo dhaweeyey xukunka maxkamadda dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaan uga mahadcelinaa dowladda federaalka oo gacan weyn nagu siisay cadaalad inaan helno 13 sano cadaaladaad aan weynay maantayna caddaatay waad mahadsantihiin baan leenahay odayaashii haddaan nahay xildhibaanadii haddaan nahay waa uga mahadcelinaynaa muddodaas hadda horey loo soo sheegay buu gacan aan ayaga ahayn ku jiray haddee dalka burbur baa ka dhacay burburkii ka dhacay baana sababay maamulka koonfur galbeed dowladda federaalka aad bay u mahadsan yihiin juhdi aada u fara badan bay ku bixiyeen dee cadaaladdu waxaa weeye waa waxa keliya oo dadka deeqa weeye cadaaladdu dadka waxa keliya oo deeqa weeye sida loo burburay haddaan cadaalad looga gudbinna haddee madaxaya lagu haysaa isugu xirnaanaysaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin cabdi ibraahim shaamow taliyaha qaybta guud ee booliiska koonfur galbeed iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim barre ayaa tilmaamay in mar walba ay muhiim tahay garab istaagga cadaaladda loona baahan yahay in lagu wada qanaxo xukunka maxkamadda waxaan fulinaynaa maanta waa xukun maxkamadeed annagoo fulin baan nahay ciidanaa nahay maxkamadaa dadka isla aadaan ayagaa soo kala baxo ayagoo xukun iyo fulin wataan noo yimaado cidii loo soo xukumo loo soo fuliyaan u fulinaa waxaa maanta meesha aan ku fulinay waa xukun maxkamadeed mid maxaa la yirahda gobol mid racfaan iyo mid sare intaasi isku xiran iyo fulintooda ay noo timiday amarkaas waxaan u fulinay maanta oo taariikhdu ay tahay 24/7/2024 waxaan u joognaa deegaanka lafoole ee gobolka shabeellada hoose in fulin ka dhacday deegaankaani oo la fulinayay xukun ee maxkamadda gobolka racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray oo kadibna loo xukumay mid ka mida labadii qofood ee isku haysatay dadkii isku haystay dhinacyadii isku haysteen mid ka mida ayaa loo xukumay
oo ah Shamhaad Maxamed Siyaad in oo ay wakiil u yihiin wakiiladana la jooga hadartan in ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay maanta la soo gabagabeeyay waxay taasna tusineysa waa cadaaladii oo meel martay aanadin ciise warbaahinta qaranka Muqdisho wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay aqoon iswaydaarsi ku saabsan dardargelinta iyo diyaarinta tiirka dhaqaalaha ee qorshaha isbeddelka qaran warkaasina waxa ka waramaya Cabdullaahi Kulmiyaado abuujka la soo waqf kamida in BFR psychologyga aktuul waa step labaad strategic direction ka koob oo hore loo soo qabtay waxa laga doodayay saddex qodob oo kala ah diyaarinta qorsha hawleedka caqabadaha laga filan karo iyo jaangooynta ka qaybgalayaasha tiirka dhaqaalaha qorshaha isbeddelka qaranka waxaana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo in wasaaradaha iyo hay'adaha hoos yimaada qorshaha isbeddelka tiirka dhaqaalaha oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa dood cilmiyeedkaasi ay soo gudbiyaan xogaha ay hayaan istaraatiijiyadda siyaasadda iyo mashaariicda ay hadda maamulaan si loo gudagalo diyaarinta wajiga koowaad Brain Labs ee qorshaha isbeddelka qaranka aqoon iswaydaarsiga ay maanta qabatay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muhiim u ahaa si loo xaqiijiyo horumar waara oo ku saleysan istaraatiijiyo cad iyo wada shaqayn dhammaystiran oo la xiriira dhinaca horumarka dhaqaalaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga mudane maxamed shire ayaa waxa uu ka waramay ujeedka laga leeyahay dood cilmiyeedkan iyo waxyaabaha looga baahan yahay ka qaybgalayaasha tiirkan iyo tiirka kaleeto ee social pillar-ka waa laba tiir oo aad wax badan looga filayo isbeddelkan lagu sameeyay qorshaha qaran waxa gundhigu ahaa waxa base u ahaa in isbeddelkaas uu noqdo mid dalkan horumar u dhaqaajiya haddii laga hadlayo horumarna waxaa asal u ah dhaqaale wadan aan dhaqaale lahayn horumar ma gaaro dhaqaalihii meesha marka laga jaangooyin lahaa laga hagi lahaa ujeedooyinkii lagu horumarin lahaa meesha laga keeni lahaa haddii aan liidmo waa unugan halda tiirkan dhaqaalaha marka wax badan ayaa laga filayaa wasaaradihii iyo hay-adihii dhaqaalaha dowladdan federaalka u qaabilsanaana halkan ay ku dhan yihiin ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Cabdirasaaq Cali Ibraahim oo faahfaahiyey muhiimadda kulanka iyo sida loogu baahan yahay in la gaaro isku filnaansho dhaqaale oo horumar buuxa leh idinku marka waxaa laydinka rabaa oo waddankana daashada waxa weeyaan wiilal nala fila gabdha nala fila baa intay yimaadaan ba intay qorshe noo dejiyaan oo ka tagaan bay caalamku markaa tagnaan inay yiraahdaan ma taqaana Soomaalida waxba ma qabsan karto taa waxaa la rabaa inay halkan ka soo baxdo qorshahan ma keligeen baa sameyn doono may waa dad kalean u baahanahay khubro caalami aan u baahanahay laakiin annaga hoggaaminayna wasaaradda qorsheynta hoggaaminaysa iyada looga fadhiya oo ma taqaanaa uu mandate-keedu yahay innaga inteena kale waa ku caawinaynaa sidaa darad marka waxaa laydinka rabaa inaad ka fakartaan habkii aad ma taqaanaa ku samata bixin laheedeen arrinta marka maanta loo fadhiya dhaqaalaha tiirkan waa tiirka labaad ee ugu muhiimsan dowladnimadeenu ugu muhiimsan yahay jiritaankeenu ugu muhiimsan yahay dalahaanteenu ugu muhiimsan yahay hal tiir baa ka horreeya tiirkaasna waa midka ah transformational governance-ga oo ay ku jiraan arrimaha siyaasadda amniga maxalli jiri dowlad wanaag ama maamul wanaag waxa soo raanay ku jiraan weeye taasi annaga mas'uuliyadeenu tahay si dhaqaale kor loo sameeyo inaan la nimaano maamul wanaag iyo ma taqaana amni sugan oo si dadyow kale iyo muxuu ahaayey ganacsatadeennaba ay ugu dhiiradaan inay waddanka maalgeliyaan intii uu kulankaasi socday ayaa lagu soo bandhigay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iideysto taas oo markii dhaqaale la helay kadib uu horumar uu ka dambeeyo Cabdullaahi Kulmiye warbaahinta qaranka Muqdisho halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho imikana akhbaaraadka dibadda ayaan aadeynaa 18 qof ayaa ku geeriyootay shir diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nepal dowliyaha oo hadda lagu daweynayo isbitaalka ayaa ah qofka kaliya ee ka badbaaday shil dhimasho badan
كدب مركي لغسو بدبادي بربركا قبنا يأي ديارة دا صور دعدي تجابة دا دولمات كا ديارة دا سوريا ايا وحا لصو دا تطبيق طبعا كمي دا شغالها شركة دا او اي كجران شغالي فرسمو يسيدو كلي لب شغالي وكلي ورشدها دولستا اي نبال وعيلي هين ديوان امني او ليتاكاس او لو عانين ايو لور الرماد او لعقادي سندكي لصو دافي لغا بلاوو عملادا عن لسادالين كرين إلا حيرركا دبعسن دولماتكا دولماتكا او كسي جيدي مغالادا لغو مغعابو بقارا او قيبكا وبنتا دياتيركا عاديكا ايا بربورتي اباري كوي طبانكي يوشاني طبان وقتيكا محليكا لور دقي كدب مركي اي كاكا عدي كرونكا عالميكا تريفوان سيدا لغو شيغي بيان كاسو بحي نبال حرنتا اسكو حيركا رادين تا اي وليبا سمت بحينتا اما هي ادى دوليست الرايل كا ايان ورسا عفيد كاسي كاسو بحي افينكا بوليس كا ايا ورباهين تا نبال وحي مركاسي او شيغين ان اي دوليها او راوع كاسو غاري ان لها اي وجيغا بلسي وحا او افينكو شيغي ان نفتي سو آني خطار بضان كجرين warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo aniga Ibrahim aad ahnaa idin la socosiinayay inta ay inoogu idil yahay cid warkeena seegayna waxa ay dib ugu daawan kartaa barteena Facebook iyo YouTube ka telefishanka qaranka Soomaaliyeed.